بسم الله وبر امي ريسو ونسو قد بي آلا بعشرة سينسكا بيولوجيكا كيمستري فيزيكسكا بيولوجيكا شانل كا بر امي ريسو هرادو وارتين دد بدن ايسو هامبلين وغو مهد علين يقول دي رجلي انا سي وضو المركا كيمستري كا دو لها يد مو فيديو ويسي كوبادا من شابتر كوبات بواكتا منهج كد سوماليكا شابتر كوبات وحوك هالي دونا ماتا عن لايف انتان ماتو على لايف الشابتر كيمستري وحصلت وجود الجلين وحن سل اغنى هاي على ما دام معلمين تي يعرضوا يواردين انت اوجه الماده كيمستري يعرضوا صوماليه اني اد وقع ابتان يعرضوا صوماليه دو كلي انا ما مركز دراسه اسمي صوماليه ارك كرتا دون دون دو كل او دون اني ابدين وما دون وكل فوزي ما دون وما دو فان سكابان ما دون وما دو experiment ee tijaabo ina samaysu u baahan in maadana waa maado xifdis u baahan maadana waa maado macnaha in akhri sidu kaliya kaaga baxa maadada chemistry ga marka waa maado xifdis u baahan sharciyo ama rules lagu shaqeynayaana leh tijaabo experiment in laga marmaan ay tahay marka waxyaabo jiro ama sabo jiro badan annaka u soo beeneyno ardadeena Soomaaliyeed iyo ardayda dunida oo iska yara ka caajisay maadada waxaan isku dayayaa in luqadda Soomaali ku hadasho uu dhib ku yahay chemistry ama maadada science biology chemistry physics ka hadduu ilaahay idmo inaan macnaha isku dayo maadooyinkaas inaan fududeeyo oo macnaha sidii dib ugu maleynayeen fikirka dhibka aan ka bedelo aan u bedelo mowqif kale ah in waxaan fududeyn la baran karo macnaha inuu ku xiran tahay qofka dadaalkiisa rabitaankiisa wax kasta ee qalbigaagu ku soo dhaca wax ugu adag ee qalbigaagu ku soo dhaca inaad barato ama ka guul gaarto go'aan qaadato oo go'aan raayigu markuu ku soo dhaco go'aan aad ku dartay ficil ku sii darto waxa la shak ah inaad ku guuleysanayso tara ilaahina tala saarato wax kasta ee qabanayso inaad ilaahay tala saarato qaalis ee ka ahada aqriyada dunida inaa kulli baanto markaas oo ku faa'iideysa insha Allah waxba ma sii wadaayo laakiin maadada casharka hore u sii gelaya laakiin ardayda waxaan isku dayi doonaa inaan maadada chemistry-ga nolosheena la xiriirtay dunida wadan kasto hormaray wadan kasto wadan hormaray baar wuxuu ku hormaray waa chemistry oo warshado waa macna wax soo saar nuclear power ka dhana ama macnaha nuclear chemistry ee nuclear ka maalin kasta ku faama wadamada loo yaqaan nuclear ka leeyahay maadada chemistry ga laga sameeyaa qof aan chemistry oo qorno sameey karo waa nuclear chapter dhana nuclear chemistry la hayo qaab loo sameeyo qaab isku dhigan waxa ay soo dhaqan waxyaabahan anagu isticmaalnay aan iska daadin wax dunida isticmaalkood u dhamaado ma jiraan wax kasta reuse dib loo isticmaala the process loo sameeyo marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inkastoo tijaabooyinkii experimentigii iyo habka looga baahnaa aanan Soomaali ahaan haynin haddana inaan macnaa wax kasta awoodina aan sameyno oo aan ku talagalno inaan qabano insha Allah billahi kariim chapter-ka kood marka waxaan matter and life nolosha iyo walaxdu ka sheekeynaa matter waa walax marka kamisa wuxuu ku qeexaa wax alaale iyo wixii culaysna leh meel banana buuxi karo noomaa doonta nolono wax kasto nolo u baahan labadoodu isku xiran yihiin marka maadaama labadoodu isku xiran yihiin isku tiirsan yihiin nolono waxay yihiin aan arki doona dowlahay in nolosha dhan qaab ka isku tiirsan tahay marka cover page-ka buugga waxyaabo tiro badan ku yaalo oo waxyaabo la isticmaalayo ah waxa suuran waa process summary process kas adiga waxa summary process lagu dhaw chemistry summary chapter kan insha Allah marka waxyaabaha ardaydu ay ku baran doonaan waxa kamid noqon doona oo ardu awood u yeelan doona inuu ka barto be able to discuss the properties of matter and describe the three states of matter waxa laga doonaa ardayga oo aad iyo aad looga doonaa qodobka koowaad ee chapter kuma ku dhamaa inta highlight ka saaran oo ah ardaygu inuu macnaha awood u yeesho inuu kala saaro walaxda maadarka qeexana xaaladaha ay marto aan inta ashar ku jirno be able awood inuu u yeesho discuss inuu ka doodo properties of matter matterka astaamihiida macnaha dabiicadeeda and describe una qeexo three states of matter sadex xaalad ee matterku marayo insha Allah chapter inta ku jiro ayaan intaas la fahmi doonaa
xaaladda labaad ee loo baahan yahay ama yoolka labaad ee looga baahan yahay ardayga chapterka markuu dhameeyo waxay tahay be able to distinguish, inuu kala ableyn kara saaro farqiyada u dhexeeya master oo isku qas ah, laba wax oo kala duwan marka la isku qaso, iyo board substance oo la xasaasiya, inuu sii kala saarsaaro elements oo ah uryaashi iyo compounds oo urya isku dayga ah compound isku dhis ah macnaha, inuu kala haddana qodobka saddexaad wuxuu aduu ilaahay idmo awood inuu u yeesho looga baahan yahay oo tijaabi fahamkiisa be able inuu awoodo inuu asagana kala saarsaaro waxyaabaha la yiraahdo chemical change and physical change. Isbeddel kimikaaleed waa maxay? Isbeddel aan kimika ahayn muxuu yahay? Chemical change properties-ka, astaamaha chemical-iska iyo physical properties-ka. Chemical-is waa wixii chemical aad arki karto, physical properties-na waa wixii macnaha markaas aad arki karto, soo celi karto, kolbi cashaqna ugu dhex imaan doona. Meesha kimisteriga oo ardadu aad iyo aad iyo aad uga liitaan ayna tahay in si fiican looga jilciyo muhiimaddan ay tahay ardayo ina xoogga saarto waxay tahay qodobkan u dambeeya be able inuu awoodo to name and give the samples of common elements. Common elements aad inta uu barayaa calaamadooda iyo inaad taqaano macnaha magacooda. Kimisterigu waxay dhahaan khubradu wuxuu leeyahay luuqad u gooni ah dunyada inta kaloo dhan waa luuqada lagu bartaa. Casharkan hadda luuqad ingiliish ha ku qornaado, laakiin kemistry wuxuu u leeyahay luuqad u gooni ah, taasoo ah luuqad loo yaqaano periodic table oo dmedry uu soo saarnay la dhahay Mendeleev, oo ka kooban 118 qorye oo qaar raad ay dhiman yihiin oo 118 qaar baa ka dhiman, qaarna xaqiiq looma hayo. Qoryaashaas ardaygu haddii uu barto qoryahaas magi waxa kemistry ka dab wareegaya ama hadda laga sameeyo ama shay kasta shaarkaad ha wadato ama ukiyaalahaad wado ama wax kasta wadee laga soo sameeyo waa curyaasha 118 xaba, mid kasta mid kamid ah ayaa la isku daray waxba laga soo sameeyo. Muhiimadda meesha taallaa marka maxay tahay? Curyaashaas inaad barato chemical properties-kooda iyo physical properties-kooda, inaad barato magacyadoodii, calaamadahoodii, curaysyadoodii, tirtirsimadoodii, gruubyada ay ku jiraan macnaha periodka ay ku jiraan, siday macnaha u falgalaan, yaa more reactive ah, yaa less reactive ah, yaa metal ah, yaa non metal ah, inaa barato duu ilaahay ma chapterkan hordhaca ugu sameyn doona chapter bookan kamid a green namekana oo la dhaho periodic table, atomic number and periodic table oo noo imaan doona chapterka saddexaad ahaa insha allah jiro oo si fiican uga bogan doona. Muhiimadda laakiin meesha taalla waxay tahay ardaygu kemistry luuqadeeda inuu barto, inuu xoogga saaro, taasoo ah periodic table. Ardayo haddaad barato chemistry periodic table haska dhiga insha allah uu ku fuduwaa doonaa. Haddaa casharka weli hordhacayo ku jirnaayo aan si dhex galo introductionka, waxaa la yidhi look around you, bal hareerahaada dhinac kasta fiir, everything you see, wax kasta aragto, taaj taabato, tasti dhedhamiso, smell kuu kara ama aad uriso, smell up of chemicals, waxay ka samaysayin wax chemical ah, bal fiir halkee chemical minus chemistry. Hadday mar chemica maqashaba chemistry ku soo dhaco, many of these chemicals, chemicals-kaas wax badan oo kamid ah those in rocks, dhagaxaanta chemicals ku jira, trees, geedaha chemicals ku jira, and even your body, xitaa jirkiina jirkaada chemical ku jira, laakiin kuwa dhagaxaanta iyo dhirta iyo xayawaankuba are natural, si dabiiciya u dhacaan. Ilaah baa sameeyey, ilaah baa ku sameeyey, waa dabiici, human ma been ma aha, wax bilaa aad u sameeya ma aha. Laakiin but others, kuwa kale jira as synthetic ama artificial saa u taqaanin, kuwa kale la sameeyo oo human ma meel ah bilaa aad u sameeya ayaa jira, man of the plastics, wax kasta plastic ah, jiidma caaga noqoto, bac ku noqoto, wax kasta fibers, injirada iyo daawooyinka medicineska, that are so important part of modern life, taasoo nolosha hadda la jooga casriga ah muhiim u ah la-aantoodna aan la jiri karin, do not occur, ma dhacaan, uma jiraan in nature, si dabiiciya, si dabiiciya looma helo, but like it has been created, waxaa lagu abuuro, lagu sameeyey cilmi la bartay ina chemical laboratory, macnaha laboratory-ga sheybaarka ayaa lagu sameeyey chemical laga isticmaalo, yaa sameeyey chemist, yaa sameeyey
to understand in la fahmo this waxyaabahaas ilaa aad ku sameeyo chemicals ka sameeyo and all other natural process iyo dhammaan wax kaloo dabiici oo kasta wax kastoo dabiici process aan la mariyaa si artificial loogu sameeyo you must have waa inaad lahataa basic understanding of chemistry waxyaaba aasaasi waxyaaba advanced ah jira waa inaad fahantaa aasaaska chemistry waa muhim وأملينا أنت أنا أسلف فهمي وانترودكشن حبرنا هنا عشر كهروس يقول لنا ويل انترودكشن قشر ناي عشر كوك انتو قبل عون عشر كوك نقضي سكوات كميسري حالو قيحة كميسري وسك قيحة بني هذا عليهم سنترال سينس وكنا وبرتمه علمي سو كون نقضي كميسري كميسري is often revered as the central sense بدنا حلو شيء حدونة علمي قلوية because it's crucial for all other sense ما دوين كنوك بحجرة ولا حريرة historically find lines between chemistry تاريخ هان مركة لفيري chemistry biology physics are finding and characteristics is becoming more interdisciplinary أولا رسد حدودي وحيا باز جرسة لكن علم بارس الاسمي إني أد أسكول حريران لوغاد من بمتكال صور كهوسو Octus don a relationship of chemistry, biological chemistry, to some other fields in scientific study. Chemistry, biological chemistry, Harika de Hay, yes, scientific study. Madunkala Elmia Robert. Whatever in discipline in which you are most interested, Wakasta, Lenunka, Lamuyahe, what he says, Minister of Chemistry builds the necessary foundation. El Madekaste Hosk, Koran Eaku Arak. إن معناها interest تكون قطعة وحا معناها سل إيارات كل ديك وقع إن تفهم عاس عادسي كاسات كميستري كميستري is the of matter structure properties and composition كميستري وما دادا كيميكا أسل كيدن وعرى عربي الكيمي أو كيمي لالا مسارة دا يهالك عيو المسلمين تأوه الرئيسي مكستو إشيك تانو درتان لاتكان كالي كميستري المركوة برشادة ولحظة ماترك is structure qab smith walaas in labart properties ka asami in labart iyo composition oo isku iski ah in labart iyo chemistry ugu macna halka ay ku qotoma bal ma doon gaafay oo kwan chemistry paulo chuharille by chemistry bulfir medicine hadaad baranayso jaamacad ka baranayso health science dan nuclear chemistry oo midaad ka la حيوان نقول لك سوسمي فيزيكس أسترونومي ربحيان جيولوجي دول كله برت إنفيرمنتال ساينس ساينس كده يعني بلانت ساينس انتهى وجب حسين مرك كيمستري ما فهم عتر أقول من اللي هياتر من ربياتر من حي سياتر انتهى وجب فكرة كيمستري ما لا أو فكرة مرح مرك أنت أنا أوصي وأكنا أنت أنا سكريشال وورد يسوس ديسكريب إنيثين فيزيكالي real anything you can see touch and test smell rayada sida saxda ah loo isticmaalo wax kasto aad arki karto dareemi karto awri karto arfi karto dhadhami karto waxyaabaha soo scientific terms ku sheegama cilmaha ama u sheegama matter wala matter maxay jiraa is anything oo wax kasta dad has mass kuwaaso ulaysna leh volume mugna leh maana mararka qaar meel buna buuxi kara min ismug leh waa as with our knowledge marka aqoontayna all other senses madum senses qoran in a knowledge ka chemistry waxa lagu hormariyaa dhamaan application of process ugu magacaab scientific method meesha scientific method abar ku dheeraad doonaa scientific method Soomaali hadduu kama qan tahay insha Allah duulahay inuu xiyaab badan aan daraasin inuu jiraa jira inkastoo fani ay u baahan yihiin hadana insha Allah scientific method meel wax lagu dhiso qoray discover lagu sameeyo sayniska lagu soo shacbixiyo in Soomaaliya macnaha waa baahi u qabta in laga hindiso laga sameeyo saato buug aan akhrinaa in video noir wala fiirsada Soomaaliya waxba la soo hindisan waa laga sheekeyaa laakiin species ka xagga baarista marka fiiro Soomaaliya ku nool qaar waxa jira war laga heenin qaarar badan oo kala duwan ay jirto kala habo yaqaan in chemistry ahaan waxa jirta daad daawo maqashama waxa maqash dhirta laga sameeyaa maalin kasta waxa maqalna daawo dhaqameedka daawo dhaqameedka
waa cilmi kemistrihi macnaha isku day inaad sameyso scientific ahaan ama scientific method ahaan inaad u sameyso oo wixii cilmi ahaan aad u soo saaro. Adoo daawo dhaqameedka aad iska samaysanayo, raadi qof takhasus leh, ruuxaan maadadaa maadadan waxaas waxaasaa lagu daaweeya bal waxaa ku jira maaddo kemistri oo curiyo ku jirta ay jirto, hana alanalys gareeyo, ha la daraaseeyo. Cilmiga qofba qeybu ka hayaa hal isku yimaado ee hal soo macnaha shacbihi. Qof keliya marka meel istaagto cilmiga ayadoo uma soo bandhigi karto. Erayada inta ku qoran marka waa qeexitaankii erayada muhiimka ah ee introduction ku jiray aan aqrinay. Kemistri qeexid, maxaa lagu qeexi kartaa wadis kemistri haddii lagu dhaho? Haddaa kemistriga barta arda dhahaya arke kemistri ma xiisay oo wuxuu u xiisay weye waaye sababta wadis kemistri haduu yiraahdo ma yaqaan. مهمة واحد بقى مركو وات اس كيمستري دي اللي هي كيمستري استادي وما دي علمية تاسور غبرتو اوف ذا ناتشر دبيعي استا بروبرتس استا ما كومبوزيشن وحيابها اكد سنتا من سكتور سارنت ستراكتشر اسميتك انت تاسور دن يا اسكالي في ماتر ولا حد ولا حد دبيعي يقدر غبرتها استعمي يقدر غبرتها walaahan astaamid macdan magduud ma maadka ma waxa sar ugu barta waxa lagu barta composition maxay ka sameysanta le walaah kasto waxa ay ka sameysanta boqolkiiba ma qayb la isku saaran dama qayb la ma qayb structure ka lagu barta qaab ismeed ba afrigis mustaqis sewa of matter walaah matter ki walaah da ruuxeeda bal ayadana isla qeexin matter maxaa la yiraahdaa ayadana matter waa physical material that can make up for universal waa waxyaabaha physical kala arki kara kaasoo dunidu ka samaysan yihiin anything dunidu ka samaysan tahay make up of universe aa matter laha si kala fudud aan ku sheegno anything wax kasta daal has mass kaasoo leh culays occupies wixii kale isbiis meel banaan hadii la dhigo meel banaan classical meel banaan la buuxiyo okay scientific method maxaa la yiraahdaa waa hab cilmiyaysan ama scientific ahaan ama qaynuunka cilmiga wax lagu soo hindiso. Scientific method haddii la qeexo waa systematic process, waa process system ah observation oo ka bilowda indhe-indhen fiir-fiirin oo gurkelid macnaha hypothesis oo mararka qaar su-aashi in macnaha lasii baara laakiin maalaawaal ah ama fikr macnaha inuu hadalkii aada wax kasii qorta experimentation sameynay marka tusaale maadaad macnaha kemistri ahaad dhagaxaad aragtay dhagax waa dahabaatir dhagaxan dahab maaha isku qabad waa kemistri observation aa fiirisay inuu su-aashaan ka keento aad tiraahdo dhagaxan dahab miya ma ahan su-aashaas horta observation ku keento inaa ma ahan iyo way tahay isku qabataan waa hypothesis maxaa ku kal saaraa experimentation tijaabaa sameynaysa waxyaaba lagu fiiriyaa jiro lagu baha ayaad fiirinaysa waxaa loo isticmaalaa processkan used to expand in lagu fidiyo and revain body of knowledge aqoonta baaxadeeda lagu kala baxsho markasta maadaama maadae dhasha kemistri kemistri hadda kugu dhigaya oo aan akrinayna laakiin kemistri homony subjectis waa isaga hoos imaata homony branch suu leeyahay hoos imaata oo takhasus lagu sameeya waa bad insha allah marka hafudaysan property maxaa lahaa astaan characteristics waa dabeecadaha astaamaha useful for identifying a substance or object object waa shayd dabeecadda aad ku kala soocelin identify means id identity aqoons waa identifying aqoons inaa aqoonsato substance walax or object ama shay inaa aqoonsato waxaad ku aqoonsan lahayd waxa la yiraahdaa property astaan physical change maxaa la yiraahdaa oo hoos noogu imaan doonta casharka physical change a change was better that does not affect kaasoo saameynin the chemical made up of a substance walaxd macnaha waxay ka samaysanta or object ama shayga chemical change maxaa la yiraahdaa ayaga physical change waan arki doonaay waa wax isbedela tusaale inaad marad dilaaciso maradaada soo ceshato soo harqaamato waxyaabo maadadu waxay ka samaysnayd isku dhiska eed murkaribaad hore aan usoo marnay matter composition aan soo dhahno ka koobanya compositionkaas ma geliyso ma saameynayso waad halaabeen waa soo celi kartaa waa physical change isbedel axadiya physical property chemical change maxaa la yiraahdaa oo walaxda markay chemical isku bedesho waa change isbedel in the chemical made up of substance walaxda chemical iska kabi samaysna
maradii marka hore aad jeexday ee aad soo tulanaysay oo physical taan jeexday, maanta daba gelis basin ugu sii jeesaa dab gelis washa dambas isku bedesha soo ma celi kartay waa chemical change maradaas waa ku dhamaad wax cusubaa samaysanaba wixii ka samaysnayd oo chemicals ayaad bedeshay oo macnaha doorisa. كل واحد نوع صعب عشر كي scientific method قابك الله تحليلي قابك الله فهمه وحيا بها دو إلى هاي أنا سيوة دي إنا ماشا كسيوة دي المركات دي سهنس كسيدة لوصة اقتراع وحيا بها أنا سيوة دي سيارو كوشا قبل حنق داي وعين إن إكس إن observation hypothesis experiment لكن انت سوا أس أس والسيوة دي كرام سنتيستيس مركاه ميهانا سيت وحر هذا فانسر سجواب تكشن سؤالها and solutions يحل from problems يعني مسألوات كحليا بايوس انا قلت استعمال هاي بروسيجر قاب كلا لكم مقعاو سنتيس ميثال مركاه سنتيس انا قربت ما انا ميبا معانا قلت هو سنتيس معانا كمركي سؤالو يوحي ابا ارضي بكبية هنا سنتيس ميثال مرا this procedure consists of وحكسن يسان making observation in the same way and then formulating hypothesis malawalkina waqaacide design experiment la qorsheeyo ama la design gareeyo tijaabadi which in turn lead to the additional observation taasoo marka experiment ga sameeyso dadan dib kugu darto in the negoni hypothesis and experiment is a repeated cycle waa wareegto macna hadii aan soo qaadno dhagaxiin aan ku haro ku soo sheegto saali hore ee dahab kaan moodni ama qalin ama dahab ama mar aan uga shakinay soo qaadnay marka soo qaadnay waa observation oo ku sameynay observation keeni and inanti marka soo qabanay sameynay yara waxaan sidhaanay hypothesis waa ka laba laba inay waa formulating oo sameynay ma ahani waa tijaaban gelinay tijaabada waxaa noo soo baxday dhagaxaanu inuu macnaha waxyaabo uu ka samaysan yahay kale oo ka duwan iyo inuu macnaha yahay laakiin wax ka dhimaya isu dhammaystirnay iyo inuu wax kale u ka dhimaya daas waa marka halkaas markaan marayno haddana isla silsiladan oo kor u qaadayno meeshan ku laabanayna dhagaxan mar labaadan aan mid asal u eeg soo firfirinayna habkan soo marayna marka ugu dambeysa ee wax la isku afkarta waxaa la sameeyaa oo tijaabadan xaqiiqi ku noqoto ayaa waxa sameynaysa halka ka soo bixinaysa theory ayaa sameynaysa theory minis maqalbad ka qoraysa waxa ana oraba ka qorisa aragtida ka qorisa waxa aragtida marka qorso waa kan modified by needed in theory experimental in hadal ka qoru baahay marka hadalkaas aad qorto ka bacda hadalkaan aad daabacdo oo dunida laga dheehdo meel kasta ayaa low uu noqda waa that process aan markas kuma qashan ruba Robert Brown iyo Hog iyo Isaac Newton iyo aan markas kuma qorno silsilada maray macna waxa waa silsilada أي سامي، مركا أهلنا بروبرت يعني هالكاس لازم على فيرنا، هيا على فيرنا هالكاس سواء دايكرام كاسونو بيجي هاي أو أديشنا بتوجس كسنديف مثال كأنك بحنا كيميكال إز فيزيكال تانش أنت قلينا أو حاجة نقصك هنا يا يضير بروبرت سواء هنا لا أرك كارو ولحظة دبي عده يمقال كذا بحرم على فيزيكال بروبرت إكسبرينس هذا سيس كذا inaan noqoto xadig weyninkii kalarkii temperature kulkii all a family example tusaale ahaan awaay waxaana weyn physical markaas chemical properties ka ayagana those behavior reactions galad ayaa ka mid ah waxyaabahaas chance ka aad u teebiska physical iyo chemical around so significant chance aan aanay one that does not alter waxba ka bedelin chemical made up of substance waxaana chemical ka samaysan tu wax ka bedelin ayaan dhahnayna and where is the chemical change in it is a one wa waxa that does alter bedel kara substance make chemical makeup waxa ay chemical ka samaysan tahay wax ka bedel karna no physical change aadana wrong soo qulaysayne the melting of solid ice barf in an dalalino to give a liquid water biyo oo nasiyo dareera for instance to sala ahaan waxa u tahay physical change because waxa yeele the water be he changes to is bedelin only in the form habka iska bedelin but like so not in chemical makeup isma bedelin waxa way ka samaysanay chemical ahaan wa physical change to salas the resting of an iron bicycle left into the rain
baaskii looga tegay roob haddii ay miriisato ama daxalaysato birtiisii oo ay fasakastamaa noqotay chemical change, isbeddel chemical, because iron combines with oxygen. Iron iyo oxygen isla falgalay nosha wayaan from the air hawadu ku jiro to give new substance as an asma rasta Allah aw baskila ku yaal hada rasta ay ku noqono macna baskila ma shaal madis wadda hal ay am ams ya la desa marka tusaalahaas fikirkaas 2.1 oo kor wax noo qeexaya oo ka soo socday and water and oo abiyihi table salt oo sugruska table sugar leh table salt sodium chloride table salt oo sucrose ah ada glucose ah baking soda oo sodium bicarbonate ka samaysan ayaa noo soo koobaya astaamahooda iyo qaabka u samaysan yahay kana marka some properties of water sugar and baking soda waxaan u kala qaybinaynaa physical properties ka leeyihiin iyo chemical properties ka leeyihiin oo kala qaybinaynaa tusaale ahaan soo qaadan waterka physical properties waxaa ka mid ah colorless and liquid waa dareere midab la'aan ah markaas korta fiirina white crystal waa adka yara qurqurax ah warka fiirina sodium bicarbonate kana waa white powder waa kana this water oo baraf ah this tana sugar cake white powder kana waa kana oo ka usoo laab waterka odorless karma lahan sidoo kale sokorta karma lahan sodium carbonate karma lahan multiple antiga view per dalal dalalan ma lahan ama zero ay dalalayan ma lahan ee multiple antiga marka ay view leeyihiin waa ujeeda waa zero sababtoo ah waa zero waxa laga wadaa view ma dalalaan sababtoo ah ayga dalal macnaa ayga liquid ah marka caadada meel u dhigto ah herkulo ma baahna view and sugar ka begins to decompose and boqol lixdan degrees centigrade marka geysta ay decompose sameynaya tani black marka aad ugu bidis kulka and mudob isku bidilana and giving off water biyina dhalayaan macna and decompose tan sameynaysa laba boqol iyo toddobaatan marka gaarsiisid waxa loo yaqaan degrees centigrade giving off water ayadana biyo dhalaysa carbon dioxide iyo macnaha hawo sumaysana dhalaysa boiling pointiga ama barkarkarka biyahaas ay ku karkari karaan boqol ay gaarayaan macnaha kuwan kalena boiling point ma lahan oo intaas waxa waa physical properties-ka aad arki karta ee biyaha iyo sokorta oo sucrose-ka ahaa iyo soda ama baking soda hadda fiiri nooc bal aan chemical properties waa waxyaabaha aad arki karto tusaale composition ka mid composition waa maxay hoos fiiri waa composition are given in mass percent boqolleyda culays ahaan isku dul saaran yihiin compositionka biyaha maxaa la yiraahdaa laba isku dul saaran yihiin waa H2O that's why marka H2O H2O meeqa waa 12% boqolkiiba waa hydrogen biyo 88% boqolkiiba waa oxygen see loogu gartay in laboratory lagu fiirshay sheebar hawayn la geeyaa ma arki karto intaan ma arki kartid macnaha laakiin xagga physical properties waa arki kartaa boqolleyda aan fiirin oo waxyaaba isku dul saaran sokorta sokortu saddex maadi isku dul saaran tahay oo sakrooska hydrogen oo ah 6.4 carbon 42.5 ah iyo macnaha oxygen oo 10.5 ah dahdaas haye baking soda ay maano sodium bicarbonate ayuu wax badan isku taal sodium oo 27.4 boqolkiiba 1.2 hydrogen ah 14.3 oo carbon ah 10.7 oo oxygen ah intaas waa boqolleydooda macnaha midka kaloo ku soo har waxa waa dhaasnad baan ma gubtaan waxa loo yaqaan biyo labadan baan in a hawadu ku gubataa sokortu dhaasnad baan ta kalena ma gubato intaas waxa weeye marka waxa loo yaqaan physical properties iyo chemical properties ina kala fahantana u malaynaya oo waxyaabo aad u jeedi karin inaa sheebar aad ka ismahay as a chemical waxyaabaha aad arki karto ama dareemi karto dareemayaasha aad dareemi karaan waxa la yiraahda physical properties la yiraahda inta saxa uga baxnay sida ogtahay physical properties scientific method ee waxyaabahaas balansi wadno adiga assessment lagu sameeyo problem kaas soo xalli which one of the following is made up of chemicals waxyaabahaas soo socda yahay chemical ka samaysan which may consist of natural chemicals and which may be synthetic chemicals
kuwa soo socda horta waa ko yaa kemikaal ka samaysan. waxaa kemikaal ka samaysanen ma joogaane dunidaani oo ku jirini waxaa lagu yihahdaana yaa artificial ah, natural yaa ah oo xag allah ah oo dabiici ah sida aduguba dabiici u tah, yaa macnaa artificial oo bilaaad u sameeyeen. waa saddexdan xab si fiican. problemka labaad waxa weye identify each of the following: physical change, chemical change. physical change yuu ka dhacay, chemical change yuu ka dhacay, ayagana kala saar. waa metal surface being ground, macnaa metal surface oo la dhigay meel fruit ripening, miro bislaaday, wood burning, alwaax gubanaya, a rain barrel evaporating, macnaa uumi bax oo xunbo roob ay keen. intaas waxaa ka baxnaa casharka koowaad. casharkaas koowaad waxaa la yiraahdaa, waxaa loo yaqaano chemistry iyo chemistry is a science introduction, waxaas ka sheekeyna. inta waxaan gelaynaa insha allah casharkeena labaad waxaa la yiraahdaa states of matter. sanadka 2016 biology iyo personal development barnaamijyo fideyoyaal aa soo gelay youtubeka. maanta waxay ku aadan tahay taariikhda 2017 omaan chemistryga hadduu ilahay idmo soo wada insha allah casharka saa diyaarino. states of matter, xaaladaha maatarku maro isbedel. matter exist wuxuu jiri karaa bilawgaroon soo sheegay in four forms afarhab uu jiri karaa: sool inuu noqon karaa adke, liquid inuu noqon karaa dareere, gaas uu noqon karaa hawo, balasma oo aa la yiraahdo hoor ah dheecaan macnaa dhiigga qeyb ka mid ah, inkastoo liquidka loogu abtiri ayuu noqon karaa. a solid markaan adka ka hadlayso, adka maxaa astaan u taqaanaa? solid has a definite volume, a definite shape. solid markaan ka hadlayno maadaama states of matterka marka afartaas waaye, solid bal xasuusan maskaxdaada wax adag waa, bal isbarbardhig adkaha dunida yaala, dareeraha dunida yaala, iyo hawada dunida taala yaa badan. kees leedahay maskaxdaada balalaali, feker hadduu ilaahay idmo doodna ka samey oo macnaha commentiga hoos kusoo qor markii aad videoga fiirsato. solid aan ka bilaabna has a definite, solidku wuxuu leeyahay mug oo macnaha wax volumekoodu meeshuu buuxinayo ee qeexantaha waa definite. wuxuu kaloo leeyahay a definite shape, muuqaal qeexan uu leeyahay, waa sheegi kartaa, waxaa dhihi kartaa waa wax dheer, waa wax gaaban, waa wax afar gees, waa wax saddex gees, wax saas. that does not change the grandness of container in which is placed. weelkii la dhigo waxba kama bedelo. dhagax soo qaado, kurid dhalo, kurid saxan, kurid macnaha qol dhig, waxba kama bedelaa. containerka waa containerkii, adkoon waa adkihii. for example a wooden block, marbles, a cube of ice. tasoo qaato alwaax blog ah ama marbleska ama cube of ice, baraf macnaha xitaa of gas like that. meesha aragto a liquid, dareere liquid maxaa dhahayna by contrast, kaasuu lidku yahay, has definite volume, way ka sameeyeen labadooda, but laakiin indefinite shape, mug cad ma lahan. maxaa laga wadaa mug cad ma lahan? mug cad ma lahan waxaa laga wadaa weerka aad ku shubto u ekaada dareeru, weel dhuuban hadaa ku shubto dareero dhuuban, galaas biyaha soo qaadatay, dhalo yaro oo waxaa ku shubtay dhalada kokola camal, waxaa ku shubtay baaquli, waxaa ku shubtay saxan, waxaa ku shubtay bac khafiif ah saad macnaha waruurinayso, tubo laalaabana ku shubtay, weelka way ekaanaya macnaha. the volume of liquid such as water does not change when it's poured into the different container, but the shape does. weelka wuxuu bedelayaa si fiican iskaga fiiri. haddaad soo qaadato tusaale ahaan galaas biyo ah ee marna caag weyn ku shubto, marna caag yar ku shubto, marna bac ku shubto, mar weel fisa ku shubto, mar weel dhuuban ku shubto, mar weel afar geesa, mar weel qaab lahayn hadaa ku shubto, galaasku biyo waa zal, galaasku biyo waa laga yaabaa nusqaan inay gasho oo waxyaabaha ku shubay markaa ka shubay haddana, laakiin mugu waa mugi, laakiin qaabku wuu isbedelaya. weelka aad ku shubto midab ahaan lagama wado, midabka uu ekaana weelka lagama wado, inkastoo weelku midabkoodu ay qaataan biyo wax cagaar hadaa ku shubto cagaar ay kula muuqanayaan, midabkoodu isma bedelay, qaabka weelka shakligiisa muuqiisay qaataan. akaas hawo indifferent still
way ka duwan tahay labada kale oo dhan. Half head ahaan niida waxaa lagu soo gaabiyaa have neither definite volume nor definite shape. Hawo waa ogtahay mug qeexana ma lahanay dhahaan, muuqaal qeexana ma lahan. Hawo qolka ku jirta imeesha hadda taaganta meel kastay taalla, saasaa dhihi karnaa. Laakiin waxaa laga bedeli karaa labadaba weelka ku jirtay, labada weelka ku jirtay ku xiran yahay. A gas expands to fill a volume. Hawadu way fiddaa si u qabsato and take the shape of the container. Weelka ee markasoo ku shubana qaabkiisa qaata in the place in la dhigo. Such as helium in a balloon. Buufinka oo aragt maada helium ku jirto. Steam formed by boiling water. Biyaha la gilgiliyay omega ka sameysmay waxyaabahaas oo dhan. Bal aan isla fiirino waa kana. Waa ujeedaa waa afar gees oo saddex gees waa solid ku jira. Ice barafa lagu rido meeshaan oo jajaba. And a solid atkuhu has a definite volume uu leeyahay muqeexan a volume shape independent of this container. Wuu ka madax banaan yahay weelka uu ku jiro oo macnaha uma ekaado. Aye liquid waa kuwan biyo water. A liquid biyo has a definite volume muqeexanay leeyihin intii la egin waa ujeeda intii ku bixi karaan ujeedaa balakis variable shape that variable ka shape ka muuqaalka that depends on wuxuu ku xiran yahay container weelka steamka ku soo haro omic aan marka waterku asaga in dependent on this container weelka ku xiran for sake of shape not volume yeah? Okay steam omic waa gas a gas waa hawo as both variable labadeedaba shape iyo volume ka labadaba waa kuwan volume iyo shape ku dibeeldo oo waxa ku xiran oo container weelka ku xiran maana weelka ku jiraan ku xiran si kooban aan u qeexno corner oil si kooban aan u qeexno solid at kuhu is a substance oo walaha that has a definite shape of volume liquid dareeru a substance oo walaha that has definite volume waxay leedahay mug qeexan but assumes ay qaadataa the shape of this container a substance gas hawo asabista oo walaha daadaha sanayda iyada midkoodi qaadan kartaa midkoodi yeelan kartaa a definite volume nor definite shape neither aa laga rabaa meeshaan neither midna ma laha laakiin mararka qaar waxaan ku dhahay weelka ayay qaadan karaa labadooda states of matter oo intaas la maxaa lagu qeexaa waa physical state waa xaalad macnaha muuqaal ahaan of substance ee walaha solid liquid gas ee noqon change of state maxaa la xaalada inay isbedesho waa the conversion isbeddelka of substance walaha from one state xaalad ay ka tagto to another ay aado for example from liquid to gas in gas liquid hawo loo beddelo qeyawdana waxaan dhahnay ice oo baraf ah waa solid solidka waxaan u bedeli karnaa waxaa loo yaqaano water anako isticmaalayno melting macnaha waxaa la dhahaa halkaas ka dhigis melting ayaan isticmaalaynaa markaan adke u bedeleyno waxaa loo yaqaano dareere dareeraha marka u bedeleyno omi waxaan isticmaalaynaa waxaa loo yaqaano evaporation waxaa lahaa laakiin boiling waa karkarineynaa waa karkarineynaa su-aasha kale xigta waxaa waaye haddii maanta aan gadgadaal u shaqeyno ka waran waa aan hawadaan rabno inaan ka dhigno waxa loo yaqaano water haddaan ka dhigeyno marka hawo water aa ka dhigayso liquid oo dareere ah waxaa isticmaalaysa waxa loo yaqaano condense caburin omigaan baxa ayaad caburinaysaa omigaas omi ahaan uu baxa wuu hooraya qaabka roobka lagu sheego inuu dooyo waxyaabaas waterkii liquidkii ma celi karnaayo adka ma u celi karnaa ha freezing ayaa la isticmaalaa freezing amaso divine oo allaha hayse kale hal isteebaa dhiman haddii maanta aan sameyno ka waran barafkaasi toos anagoo directly marin liquid aan si toos waxaan uga dhigno waxa loo yaqaano hawo waxaan sameynaa sublimation waa karkarin saa'ida ma celi karnaa ha deep sublimation karinta ayaan ka celinaynaa marka taana waa sida la isku bedelo nidaamkoodi waxyaabaas maadadan farmacal lahayd disinfecti awaayo brsifis jermistila ah arow materialis for blastic manufacture waxyaabaha lagu sameeyo caadiga ah idismilton bontigeed waa intaan nisbolin bontigeedna waa intaan formaldehyde gas waay liquid solid at room temperature saddex may noqon kartaa the sample c minus degree celsius ku sheegaa centigrade na dadka qaar ku dhawaaqa
Okay, ayadaan bedbedelayna marka waxa la dhihi state of matter of any substance depend on its temperature. State of matter waxay ku xiran tahay heerkul, taas baro meel ku xariiqo. Haddii solid iyo liquid iyo gas ama qashin kasta waxay ku xiran tahay temperature. Hadhowdu melting point sidee bardhalaalka iyo boiling point karkarka formaldehyde compare ugu barbar dhigay room temperature. At room temperature intaan hadduu yahay formaldehyde temperature is above the boiling point. Marka inta laga sara maray boiling point, so the formaldehyde is a gas, hawo ayay noqonaysaa, hawo ayay isku bedelaysaa. Oo kale tusaale ahaan waxaa lagaa rabaa adiga acetic acid which gives the sour taste dhanaan ah to vinegar has a melting point intaan leedahay boiling point intaan wa there's a bottle of acetic acid contains solid or liquid or chilly moin with a window open into the laboratory at 10 hadduu 10 yahay ma dareera ama adka mise waxa hadaa laga rabaa su-aashaasi su-aasha kale oo soo hadda sharaxinay kaa dhowdahay inaad taxliiliso inta waxaan gelaynaa casharka saddexaad chapterka koowaad casharka saddexaad waa classification of matter ablaablintiis kala saarsaartaantiis nuucyeyntiis macnaha inaan kala qeyqeybin matter can be classified waxaan u kala qeybi karnaa laba waaweyn oo lakala dhaho into both substance walax saafiya in both substance walax aan saafiyeen oo laha maqsa isku qas okay in both substance intay ku qoran yihiin erayada dhammaan qeexitaankooda laakiin intaan soo aqrinin both substance is a uniform both substance ka calaamiso waa uniform chemical composition chemical composition ay iskala midka yihiin and this property astaama markaa the microscopic level waana ayaabaha macro iyo macro labadaas anaga labo macro markay waa wax weyn oo shaqabato macrona waa wax yar microscopic markay macnaha ilma qabatada aysan ahayn level every sample of water sugar water is sugar iyo baking soda as summary and record of source macnaha has a composition and properties of list waxaa ku laabataa table 1.1 mid kasta properties waa taxnay composition waa taxnay ama gisar maxaa laha oo if 6 tahay noqday can vary both composition and properties waxay ku kala duwan yihiin isku dhiska iyo astaamaha depend on waxay ku tirsan yihiin on how it's made si loo sameeyey the amount of sugar sokorta xadiga the dissolved in glass of water and a glass biya sokorta aa ku qastay will determine wuxuu ku go'aaminaya sweetness boiling point other properties of the mixture wax kasta astaana haddaa qaadto sokor aa glasska ku dartona wuxuu ku noqonaysaa macaankaad sidii la rabo karkadu ku fududaana haddii qaando biyaah aad ku darto galaaska korana waa dareemaysaa karka kuwa kaa saa-ida keenan waxaasoo dhan mis bedelayaan macaana ma hayd sababtoona there is no liquid ma samays my solidkeeda la ahaan no that go you often cannot distinguish between both substance and mixture just as looking sugar water mixture looks just like pure water but differs on the molecular level ma ku kala saari karno waxa loo yaqaana ama kuma kala saari kartidba both substance and mixture adoo fiirinaya sokor iyo biyo leebis waxaa lagaa baahanya macnaha waxyaabo kale ku kala duwan yihiin mulka levelka fiirinayna heerkooda isku dhis macnaha ayaa la fiirinay another difference between both substance and mixture farq kale u dhexeeya waxaa is that components of the mixture can be separated without changing their chemical identities hadalkaas waa hadal aad u wanaagsan waxaan leenahay inta noo calaamahay waxaan leenahay another difference bond kale wuxuu yahay oo u dhexeeya waxa saafi iyo waxa saafi aan ahayn the components of mixture isku qaska waxyaabaha uu ka samaysan yahay can be separated waan kala saari karnaa without changing anagoo bedelin their chemical identities aqoonsi uda chemical ahaan anagoo waxba ka bedelin water b can be separated waxaan ka saari karnaa waa ka saari karnaa from the sugar sokorta yaa ka saari karnaa b sokorta waa ka saari karnaa macnaha for example bal tusaale boiling the mixture anagoo karkarinayna biyi to drive soo gabaada steam umi then condensing dana umigaasaa soo xaburanayna habka loo bedelay the steam is to recover to pour water umigi biyo saafi ku noqonaya bow sugar is left behind the container weerkiinu waa kugu haraayka hab fududo meeshaan oo tusaale kale oo caadi aan ku sheegay biyaha badda haddaa soo qaadato waxaad ka samaysan kartaa biyo saafi ah iyo cusbo biyo saafi ah iyo cusbo ayaad ka samayn kartaa both substance-ga ayadna waa classified ayadna waa si kala qeybinayna into groups group yaan sii kala qeybinayna groupyada aan kala qeybinayna waxaa la yirahdaa kuwa soo socda waxaan u kala qeybinaynaa groupyo
waxaanayna buu substance camp kala sameynaa oo kala saarayna two groups element or compound labadaas oo kala qaada curiya ama isku dhis those that can undergo chemical breakdown to yield the simplest substance taasoo marayso isbeddel chemical ahaaneed si ay macnaha usoo baxdo those that can not meeshaan jilcino markii chemical breakdown dhahayn waa compound those that cannot chemical breakdown markaa dhahayna waa element وكان على كلام قياه. أبو سوس طبعا سألت إعداد كان نت بي بروكرم أن كلام بروكرم كيميكال كيميكال هان أنتو سين بلا سبيس سيفود وأحفظ أن كلي كرن سكر راح أقوم أجمع عن إلمنت. وهي أبغى أدي جري ريكرن إلمنت راح أقوم أجمع عن. Example of كم هيدروجين أكسجين هيليوم جولد سلفر all were elements and this book and ما هم كبردونا was printed 118 elements بقولتهم is dead or yeah يوم كبردونا had been identified all so sorry low concern all the millions of other substances I universe are derived from hayaaba bilimaad oo kala dunida laga keenay oo intaas qortum is dead as hayaaba dunida yaalo dhan ayaa laga keeno oo laga soo xiriyo waxaan baradoonaa dana wax loo yaqaan chemical compound madama bo substance soo qaxnay laba u kala qaybinay waxaan kala qaybin element iyo compound element oo soo qaxnay waa waxa aan burburi karin tusaale noo soo bixin بل ايمان اني بو ماتيريال صح كستو سافيه ذات كان بي بروكنم ام بروكر يري يري كان تو سيمبل اسمست ولا حفظ كدي كرنا با كيميكال تشانج بدل كيمن كل واحد لو مغعبا كيميكال كامبون اسكو بس كيميكال ذا تيم كامبون امبلايز مور ذان وان اريغا سو تاغي هل حب حكبا ثينك كامبون فراكشر مركا معناها ان كلا بروبرن كامبون chemical compound therefore succession was formed or summed by combining in two or more elements laba curi ama wax ka badan hal iyo hal curi in isku tagaan ama wax ka badan ku sameysmaan ayaa waxay sameysmaan new substance wala macnaa okay oo saafiya okay water biyaha marka water biyaha sugar iyo baking soda tusaasan maanta haysanaa and millions of other substances waxa ay kala milyamaad examples tusaale what to say can be chemical changed by بدل كنا by passing an electric current منو قدام كرونت مرينا انه through this produce also start hydrogen and oxygen is writing a chemical change chemical change is بدل عن قرية نظر reaction water is writing to the left product or hydrogen and oxygen and writing to the right ايام يدك تقرين an arrow connect وهان سوه رينا لو فلارو two parts of the indicates you not mama labada qaybood chemical change for you know chemical changes with it hak khasa haruma gaba chemical reaction the condition halada necessary laga marmar ka to bring about the reaction for garka qab u dhaco a rating above and below into the arrow waxaan ku qori karnaa ana falaarta laba idina wakara halkaan soo qaadana water electric current tan korota marin wa chemical reaction reactant ee ugu magacaabo water okay hydrogen iyo maxaa soo baxay oxygen labada soo baxay falaarta dhinacan dhinac aasan reactant dhinaca falaarta afka kuleedan oo product product waa wixii soo baxay macna labada soo baxay okay halkaas ayay numeraysa aan ku laabano abla ablayntood kuwana fiirino si loo abla ablay ka bacdina qeexitaan karo ku laabanayna insha Allah classification of matter waxa loo kala saaraa both substances iyo element aan kala qaybino matter waa kana properties a composition constant no yes magista maga constant yihiin markay isku mid aheen waa magista isku qas biya badda kaagmida iyo rolis both substances marka ta physical change of theory akana separated by chemical reaction into similar substances possible was cycle of lekerna ba marka separation ha laba local saari kara simple substance local burburi kara possible waxay ku tahay wala chemical compound wala fuulay kara wala burburi kara no element lama si kala burburi karo wa chemical change okay halka aan hadda ku soo laabato waxa loo kala qaybiyo homogeneous iyo heterogeneous homogeneous iyo heterogeneous waa mixture inta marka ku soo laabano ayadan elements isku arki doona saddex oo kala qaybiyeena metal metal or non metals ayaa kala qaybiyeena bir bir ma haya iyo macnaha bir shaab haya inta qiyaatan ku dhan kor bal mid kasta ku soo arag mid kasta aan kor ku soo qeexo dibadeed waxa ay tahay number code both substances wala xafiye a substance waa walaa dad has a uniform chemical composition taaso isku dhis uniform ah throughout either mixture maxaa la yiraahdaa a blend of two or more substances waa walaa laba am ka badan each which retains in chemical identity
تاسو ولا كلام بيحكي كرو ولا بو ام واحد كبدان سكو قصد ميت كستن عدد تجيل ايه صدق كونس كده element محلية رأى fundamental services هو واحد اساس كده basic services that cannot be broken down chemically into the same basic services هو راح على سيف وذكرنا بروبريكر chemical compound على ابو سبستنس هو راح معناها سافية that can be broken down بروبريكر into similar services ذاك اللي كرنا by chemical reaction نكو استعمالين reactant محلية رأى start services هو واحد ماشي كابل هابنا that undergoes change تاسو سبدل كمرة during chemical reaction انتو لو كتشرو فالكالك chemical وحيا با وحكا بلاوضان على الريادة reactant ماشي كل ما دا على الريادة product product سبستن دو لاحظ فهمت الرسالت in chemical reaction قارك reaction كو سمستو chemical reaction محلية a process وهابك in which caso the identity اقوانسي اما استانت and composition اي وحيا با اسكتور ساري فون او مو تو سبست احجانج لو بدلو process كو لو بدلو وحنا يكرنا وحاوي chemical reaction قلبك عشر كروك سوق يا جونا أيضا الغوصي بحسن وكذا. بل عن تصارعه قادم. classification matter. أوما لنا مكينا صفة فهنا هذا هي. وكر إكسام بكر بربنا كوسي. وكر إكسام بكر classification matter. classify each of the following مكسر. مكسر إيه بوسة بس نقول بعد. vanilla ice cream. يشوى. vanilla ice cream مندوس ice cream classification يشوى. Unless some refer to the definitions of both substance and mixer collab, a substance composed of more than one kind of matter. Okay, vanilla ice cream is composed of more than one substance: cream, sugar, vanilla, flavoring. This is mixer. Sugar is a composer of only one kind of matter, pure sugar, and this is pure substance. Okay. حلقة دون عادية قلبك بونت فور بروبلم كا classify each of the following مكسر بو سبستنس أضم أنا أناليس كو سمينا عشان هذا حواي classify each of the following physical change chemical change هرا أمزو عرني ونوصل عبت انت كيكو سبتي of problem كا 1.6 identify the process illustrated in the figure glow and chemical change and physical change okay تاس هذا لقارة physical change and chemical change example of chemical reaction عشر كينا وحنونا ديمان كيشانات كافرادة كنلي كيشانات أفراد حولية example of chemical reaction chemical reaction نتسالو ينك بحين if we take a quick look at example of chemical reaction وكافرون تسالي chemical reaction we can reverse some of ideas discussed in the previous section قيبت هوري نحن قصو شكني in product reaction chemical reaction كوي there element nickel awriyaha yaraado is had waadiga shiny metal wa bir iftiimaysa and the compound hydrogen chloride ay falgala sameeyaysa is a colorless wa midab laan gas that dissolve ku milma in water biyaha to give so a solution color of magaca hydrochloric acid wa ashta aydo natural aan calaash laga helay dabiiciga bil aadam when species of nickel arin markay add aan ku darno hydrochloric acid the test tube aan sameen the nickel is slowly eating away نيكلك ترتيب والله أنا ما دام أسر كأي طبيعي ويبربرني سأشت. The color solution turns green and color la anti greeny بدلسه and the gas bubbles out of the test tube. هوا كسب حس. The change سبدل كاسمك in color ميدب كا dissolving of a nickel equivalent to the appearance of a gas bubbles as indication of not only the chemical reaction takes place فالقل كيميكال نوع. Overall the reaction is nickel with hydrochloric acid can be neither writing words or described by shorthand notation in an okorna maga ahan in okorna using samples on ka istamaalay so sawirkan la wada saay sawirkan laba haboon loo istamaalay in figure ka section ka ko aan loo qornay kala blas hydrochloric acid nickel 2 chloride ayaa soo baxay blas hydrogen wa reactant ee product filter oo jid waa kan amar elements ka ama chemical reaction aan waxa ku tahay not in words a sample sa aan ku tahay oo sida kan ah hada saan ku aragto maararka qaar iska ilaali hada laba la isku daray laba la isku daray marka qaar hal isku dhigin ayaa kala furmaya laba oo kala furmaya marka qaar waxa laga yaaba hal inta ka intana inuu laba ka noqdo marka sidaas camal ay noqonaysa hadu ilaahay in experimental ahaan oo kana markay saan ka soo qaatay dhalada soo qaatay waxa isku milay hawada iyo qaabka u bixiso nidaamkaas ayadan oo ka sa كم بون كانوا مركور عدان وحهاين هذا نحن نصبح إنجرين كأنا كلر كان نصبح
عشر كأنه كلو حواي أوشن كيميكال إلمنتس أند سامبلز ما دام أن أوبجكتيف إسكا عشقون مغمدها there are now 118 chemical elements بقلت من يستيد عريو أو chemical elements أجريها بي identified أيال لأويها أما لقرتي سم أسرتين اللي فاميليا تيو كوا عانا ومعناها فامس كوا مفاميليا كوا بها أكسجين هيليوم ايرون الومنيوم كوبر جولد فور اكزامبل كوا سوا فاميليا بلاكس من عذر سوا كلا بنين probably an family an family means not usually mostly ايا لغودا waxaa kamid rhenanium niobium thallium promethium ayaa kamid rather than write out of full names of elements magac uri or dhameystir in la qoro waa laga bedelay chemistry-ka dadka chemistry-yaha shaqeyn shoo use waxay isticmaalaan shorthand notation ano qoraal yar oo gaaban in which elements are referred to by one or two letters waxaan lagu sheegaa hal xaraf ama laba xaraf badanaa ba element yaash mid saddex leh ma hedis the name of element the name magaca an element of the some common elements are listed in figure kana lagu sheegay waana tagi doona laakin complete alphabetical and given insert alphabetical ahaan loo kala hormariyo okay note xusuusno oo tan weliga xusuusno that all two letter samples uriyaasha labada magac leh and have only the first letter capitalized xarafka koowaad oo kaliya capital ama xarfo weyn laga dhigay whereas the second letter is small ama lower case oo taqaan laga dhigay the sample is a common most common elements are the first one and calaamada aan ku yahay waa mid koowaad two letters of elements commonly used names magacyaha loo isticmaalaa macnaha oo kale such as ayaa waxaa kamid ah hydrogen al aluminium bitation marka fijignaan gooni waa inaa sida hoo f sax istamaa noqdo ee elements grouping in the last column columnka marka lagu groupiyo kooxay sampliska qaarkood marka this derived from latin origin greek laga keenay sodium ka mid ah na na waa sodium saani u qoran tahay maadaama saani u qoran tahay na ma inta ku jirto may anar as natrium ka timid the only way to line in la kuwaas la barto sampliska memorize them waa in la xifdiyo fortunately la nisibuna there are few number kuwa macnaha greek ka imaado waa tira cadidan waa inaa xifdisa only net of elements are natural boqortum is dead sagaasha kamid dabiici u dhaca remaining elements have been produced artificially kuwa haran artificial ahaan loo soo daayay chemist of physicist labadaas soo saareen each element or layer has distinctive properties as tan gooni oo leh just about all the first 95 elements have been put to use some way that take advantage of these properties boqol sagaashan iyo shanta ugu horeysa bucuriyaasha ama badanaa la dhigaa muhiimad gooni ah siya waa kana tabarka 1.2 nool sheegay kol bay adaa xibdina ayo qaabka ardayga waxaa lagu baahan yahay alphabetical order loo fiiriyo aluminium argon calaamad waa tana uriyin waa kana beryllium bismuth boron bromium calcium carbon and chlorine cobalt fluorine kalium hydrogen iodine lithium magnesium manganese and nickel nitrogen oxygen phosphorus palladium rhodium silicon sulfur titanium zinc kuwan kuwa latinka ka imaado waa copper caprom ekatim gold iron ekatim iron ferrum ekatim lead palladium ekatim mercury hydrogen ekatim potassium kalium ekatim silver arginium ekatim sodium natrium ekatim tin astinium ekatim marka si kala ugu weyn la waxa waa inta alphabetical order ku xidhi leh waxa ka qeyb badan sida aan aragnay inaad u xifdiso atomic number ahaan halka bilaabe hydrogen helium lithium beryllium boron carbon hydrogen oxygen fluorine neon halkaas ka bixinay macna si u kala horeeyaan periodic table ka baranay si u kala horeeyaan periodic table ka atomic number iyo mass number ahaan markaas waxa loo firiyaa atomic number kaas oo qeyb badan inaad xifdiso inta aan arkayna marka waxa loo kala qaybiyaa taabka saddex waa elements ka composition earth crust and body jirka kuwa laga helo iyo kuwa laga helo dhulka gudaha aan banaankiis bal yaa bada inta bal fiir oxygen boqolkiin inta laga helo oxygen oo laga helo earth crust laga helo inta aan waxa laga helo loo yaqaan body laga helo marka isbarbar dhiga ugu labada dhina meesha ku qoray in mid kasta boqol leeyahay inta aan kor ku soo sheegay acidicated soil oo ku tusinayo image-kan ama sawirkan oo kor aan ku soo qornay wuxuu leeyahay approximate element composition earth haddaba markaa waxaa ka mid ah oxygen silicon dugada dil isugu geeyay boqolkiiba partition mass culeyska waa crustiga oxygen iyo carbon hydrogen dil isugu geeyay badanaa celcelis aan jirka culeyskiisa oo dhan ayaa waa marka just elements compare marka labada curiyo isku daro to form a chemical compound so loo sameeyo sample isku daro calaamadood are combined to produce chemical formula k
chemical formula soo saaray soo saaray which so is subscript for how many atoms macnaa hoos galayaalay ku sheegaysaa and the smallest elemental unit number ku yar and the different elements are given in chemical compound for example formula is to water represent water which contains two hydrogen two means hydrogen as kale two hydrogen as kale and combine one oxygen one lama qare badan one waahid hal ka u qarsan yahay similar the formula of CH2 CH4 methane natural gas or gas dabiici formula is formula loo yaqaan represent sugar sucrose when no subscript is given an element for a carbon in the formula subscript is one understood marka carbon aan waxba la seenin oo saan amal ay tahay waa one hadduu istira qaadan chemical formula nafsu cili annotation waa qormo for chemical compound la qoraa yuusan idoo isticmaalaya element sample calaamadaha subscript iyo nambaro idoo isticmaalaya to show so how many atoms imisa tira atom each element are represent meeqa tira atom ayaa meeshan joogta nambarka subscriptga hoos garaa taasoo ku tusa waa kana mid kasta two atoms of hydrogen one atom of of carbon iyo two hydrogen atom ku koobay 12 of carbon atom is 22 hydrogen atoms inta ku koobay mid kasta problem ka ka shaqeynayo look the alphabetical insert for the cover table ka ku laabo ka bacdan kuwan magacyo waaye waxaad u qortaa wax loo yaqaan elements magaca lagu siiyay astaantooda soo qor problem ka sideed fiirasagana astaana lagu siiyay magacyadooda soo qor problem ka sagaal fiirasagana identify the elements represent each of the following compounds kan formulation waxaad sheegtaa mid kasta astaanto leeyahay tell the number of elements in the present meeqa curiya inta taal meeqa curiya taal tiri chemical formula adoo fiirinaya shaxda meeqa curiya taal element periodic table waa kana waa wax loo yaqaan aabaha inay sheeg waa casharka lixaad elements and periodic table gooniya kalba waxa la doonaa video gooniya waa la maadaama ardada meesha dheertay ay tahay hadduu ilaahay idmo marka waxaa sameeyaynaa periodic table ka gacantaada ku jiro markasta maadaama arday aad tahay chemistry si aad ku xisaabiyo marka elementska sidaa u sheegnaba aan periodic table ka casharka lixaad ugu dambeeya waaye chapterkan wuxuu ku kala saaraya saddex section ku kala saaraya metals waa astaamahan oo jeeda metalska wixii midab badan lahoo dhanaa lahaa midabka yararka waxaa zigzag ku jira waxaa lahaa nan metalodis birshaabahaya nan metalsana waxaa lahaa kuwan hydrogen inta ugu jirta oo kale the samples of non elements curiyaasha la yaqaano dhammaantood are represented tabular format waxaa lagu soo bandhigaa shax macnaha ha lagu magaca periodic table waa periodic table hadii lagu yiraahdo inta marka as shown in the figure ka sidoo kugu tusinaya numerous amount of formation aqbaaraad badan ku jira periodic table intan yarta ayaa chemistry oo dhan hoos imaada oo macnaha okay aqbaaraadka waxaa ka mid in loo gruubeeyo metals bir nan metals waa bir ahayn metalodis oo mararka qaar semi metals la bir shaabahaya named of the current elements curiyaasha la yaqaano sagaashan ka mid oo metals waa bir aluminium gold copper zinc for example metals maxay astaan leeyihiin bal aan fiirin sagaashan aba maadaama yihiin meeqa a solid at room temperature horta adka waa except marka laga reebo mercury maadada allah usually have luminous appearance muqaal leeyihiin oo macnaha wala fresh cut marka jirtana freshly waa macnaha yara cusub yihiin a good conductor of heat and electricity korontada iyo kulka saaid u gudbiyaan a malleable rather than brittle macnaha way maashay ka jabi lahaayeen waa la boosi karaa that's a metal can be pounded into the different shapes waxaan u samayn karnaa muuqaal kala duwan rather than shattering the stack anagu samayn know that metals occur in laga helo left side of periodic table left side ka dhinacaas ayaa laga helaa waxay bir oo dhan periodic table qaybtaada bidix markuu kusoo dayay ayaa laga helaa oo kuwan bir marka another form yeela kartaa metal waxaan u sheegaysaa inay tahay metaliska gold zinc iyo cover inta noogu qoran marka waxaan dhahnaa now for the beauty qurxoon tahay gold is very unreactive waa dahab use for primarily jewelry and electronic components ayaa loo isticmaalay bzinc waa essential rare elements in our diet cuntadeena laga helaa waa ujeedaha anas industrial use ayaa warshadaha isticmaala brast ina ku isticmaala roofin saqafada ina ku isticmaala batriyaasha cobra ku saaray wedel use in electrical wiring dhammaan electrical fueling korontada dhan in water pipes loo isticmaalay tonisk 17 sagaashan waxaa ka jartaa 178 17 elements oo non metals waa
birma ahayaan abu conductors wiliitan xagga korontada kulka iyo koronto gudbinta even gaasis room temperature badankoodna waa hawooyin macnaha breathable solid adii kalena waa solid oo jabi kara one of is liquid hal xabo ka mid waa liquid so oxygen and nitrogen for example kamid a gaas present ee hawada ku jira sulfur is solid found in large underground deposits dhulka laga hela bromine is only liquid non-metal non-metalliska kuwan dareeraha oo keliya waa no doubt non-metalliska in laga hela ayagan red side of the periodic table periodic table ku laabo red side-ka qaybta midig ayaa laga helaa qaybta midig dissection waa waxaan midabkan oo dhan waa non-metallis alaha non-metallis waa hawooyin u badanyin waa hawooyin hal habo liquid ku jira sa umalayna hadda ku sheegaa qaybta ugu dambeysa waxaa la yihahdaa metal non-metallis oo sii socda non-metallis nitrogen sulfur ayaa dhin kuwan ku sheegaa saddexdana kaleyihin e muxuu ku sheegaa nitrogen waay oo hawo meel lagu cabriy sulfur waa kana dhulkay ku jirtaa iyo c oo iodine essential for living organism buu nitrogen which constitute boqolkiiba sideen hawada nitrogen ku jirta gas room temperature waay does not condense liquid ma noqoto cooled intaanay noqotaa sulfur ayadana yellow waay solid ah dabaadka ah large underground dhulka sista laga helaa deposit in Texas and Louisiana wadamadaas u badan tahay waa dalka Mareykanka iodine is dark forest ayaa crystalline fast solid isolated from seaweed ayaa keenay only maxaa ku dhiman 7 xuriyo oo keliya ayaa waxayn metallis birshaaba soo named because the properties of intermediate between those metallis and non-metallis labadooda u dhexeeyaan brown silicon arsenic ka mid ah example boost silicon aluminous and shiny surface way dhalaalaysa leeg metallis balaakisa brittle way jabisa leeg non-metallis it is electrical conductivity that lies between that metallis and non-metallis dad metallis akar waxay dhacaan sagsag qaybta sagsag baanka oo u dhaxaysa metalliska non-metalliska non-metallis oo saara dil ugu yiraahdo intay dhacaan ayagana inta weeye periodic table-ka marka aan dib ugu laabano sagsag baan mujida boron silicon arsenic arsenic waa kaasa halkaas waa 1 2 3 4 5 6 7 kuwaas oo aan ku soo sheegnay meesha nagu celi waa umalayna metal non-metal metallis mid kasta meesha laga helo tusaalihiis waxyaabaas inaan fahanay metallori waxaa leenaan element whose properties are intermediate between those metals and non-metals kuwa u dhexeeya dhehena okay wuxuu ku leeyahay shaxda si fiican u fiiri waa jirkeena laga helo an state of into too many cambers cambariska qaar laga helo social as nolosha u ah waaraan soo garnay afartan waa carbon nitrogen intaas these four elements are present in living organisms sabta application kana barato waxa isticmaal kooda waa application kana barato arsenic maxay noqotaa mi effect cell growth and heart function ay sameysa maadana maxay qabataa iodine juice intaana for this and necessary calcium no waxay laga marmo u tahay in ilka iyo lafaha koritaankooda chlorine ayadana salt balance cusbada in la balance kareys waxaa ku saar chromium asagana carbohydrate metabolism ay sameysta cobalt maxaa laga helaa vitamin B12 laga helaa cobar hay necessary for maintain blood chemistry dhiiga inay macnaha joogto okay valerine development of teeth and bones hormarisa iodine necessary for thyroid gland qofka iodine laga waayo goiter cudur laha ayaa ku dhacaba in biology ahaana ma caafimaad ahaan that's why dadka marka goiterka kuma dhaco waa qumanka macnaha camal kuma dhaca dadka ku nool xeebaha sababtoo ah cudbusbada cuntada badda ama seawaterka lahaayo ayaa ku badan tahay maadada iodine-ta lahaa iron necessary for oxygen carrying ability of blood hemoglobin waxa dhiigga u keena red blood cells-ka waxa gududiyo waa iron macnaha laga maarmaan magnesium ayadana boniska iyo teethka iyo muscles-ka nerve action-ka dhammaan ay muhiim u tahay haddii laga wajahay manganese necessary for carbohydrate metabolism bone formation lafaha inay samaystaan permodium components of enzymes necessary for metabolism ay ka samaystaan nickel aids for use of labadaan fududeysa isticmaalkooda phosphor necessary for growth of bones teeth and present in DNA RNA some potassium components of body fluids la amadka ay ka badan necessary for nerve action in ku lug leedahay selenium iris and vitamin E laga helaa action and fat metabolism why silicon helps waxay caawisaa from connective tissue nerve and bone caawisa components of body fluids sodium and necessary for nerve and muscle action sulfur components of proteins and necessary for blood clotting xinjirowga dhiigga maadada kaanta waa macna
اوكي زنك نيسيسري فور جروث هيل اند اوفرال هيلث عمد بدو انا في عنتا اي سو كبس الشضي وحياة وصلا ما دوين كان لو سينا معناها كوان او حدكت كسو بحيس ذات مينس ان جرامير لو باهي هي او جرام بدو لو باهي هي ميتو لو ديسك برون سيليكون سو قادني ان اي وا نو برون او جيدا بينا وا سيليكون معنا سوري ها ساوي لو دودنا استعمالك ما دام لو دود سالو انا قال منا problem kada soo xalinaa luuga lugirida periodic table ka soo fiirinaysa ka badna ku sameeyaysa ina hubiso waxa loo yaqaan identify middle sanan middle si wax kale yana ka saarisa mid ka laabadna problem ku yimid inaan hawaayay todobaad hore inaan middle iska ku wana analysis ka badna xaliyay periodic table ka meesha uu yaalan sheeg iyo qaabka uu muuqdo macnaha inaan middle iska sample in the chapter goals balaan soo koobno what is mara هذا كجواب دون قلب مارا سوحنا نس anything وحكي استدادها سماس لانو باي سبيس that's anything physical real وحكي استوره وهانت حقيقة وحكي لساري كرنا physical state solid liquid and gas سوري نوح عندنا definite volume وليه definite shape liquid كوحلي definite volume وليه لكن indefinite shape موك عاد ملاح gas كوحلي لبضو ملاح هو ما تا كلاسفاري سيو كلاساري عنا وحكي لقيقي بينينا بي إنو نغضو بو إن بو إنو نغضو بو سبستو علينا واح اسكو اكس شابه اصلاحناها إن بو واحيا باه كالدوان كمسيش كدو يحسكو دور سعرين معنا اوكي depend on how it was سمع سلو سمين كحرمت بو سبستو علينا واحي نغو كرتا element chemical compound element سكو علينا واح ير اعنسي كلا سعري كر chemical compound علينا تاسع تسيد واحي لبربور كروا كلا سعري كر what kinds of properties does matter have أستان عليه البروبرتو علينا وحياة بها اللي استعمال إنه حلوق إيه وح فيزيكال بروبرتو الله هنكره الله عرك كار كيميكال بروبرتو أو أنا عرك كير معنا أمر كاس الله استعماله كيميكال شانش يكون عرك كار هو كيميكال إليمنت سري برسنت سك كيميكال إليمنت عرياش أيه وحنا يوتاجين هل أمر الله بحرف يوتاجين لو سو جابي حرف أستو صار هنا ده سو خاضن عرياشس على ما هس بدن كده فاست ميت كقوات ميت كلابات وحلو قرا ما يعني ما قاعد يدو لكن حرف كوين كحرفها لقى كين لاتين سيدا سوريام إيوه أيه تصارع يعني ما لما أنت ضع علينا عرياشس صح لو جروب يام لو كحيا بريوريك تابر كوحان لقى يبيه كون ميتاليسا أو برقة إيوه كون معناها أوجب بدن أو سجاشن حبة كوات تمان تضع حبة نون ميتاليسا إيوه كون ميت الله رسول الله تضع حبة سدر دور كودن وابقول تمان يسدي حبة aan marka chapter kalbi leeyahay access u leeyahay buugo inaan access ka waqti aan isamaxeynin inaan si aqsin aad ay muhiim u tahay adaan ku daro xaalada raba inaan soo xaliso chemistry and the properties of matter aan mid kastaana buuga aad ugu laabad kartaa casharkii aad ugu laabad kartaa revision question iska هذا كتشوه أذكر واتس كيمستري هذا سؤالها صاح اللي صاب بروبلم كراس ويحب قولي جا حبت كي دوت كي جبتو كمان تيجي أنا وصقر قرتها لكن ها إن أتقول اللي سو كوضع شخص إسكود إن شاء الله ويحكوا حرين عشر كفان كذا قارنا واحد مد جود فان جود إسك حرين يحيى وجنرال ناول إن شاء الله أقوم جود قارنا عشر كتوس وجيران وقطع وكران وإله إدم بروبلم إسك أو جدا كمان وجنرال كويشنز عن بروبلم إسك لو جودينا هنا كلا صار صارت كمان وحياة سؤال سيدة أرتي أو كتابة أنا أمريكا حقيقة كتشو شو سؤالها قارنا شق الشق له أمريكا أك كم تجينا أي جهد عفنشيد إن شابتر ون أمريكا نوحان ليه كروحي أدو إلها إدمو ده ده على حل الصميم يو وحي قرض هذا أنا نفس الشيء ده نكاي وحي كنا نبل أدو إلها إدمو نفس نفط ده ده شقها آمدن أرضى الصوماليات نحن أن سميسا ما دام أنا بسوق لي وكوسو دلالي أذوقن واحد سكوت ضيدا حدات كلي جاه الشيء إن هذا كلي جاه استعمال أصحاب هذا أض الشيكتو وأي معنى نسي وعش عشتان وعش عشتان وعش على هذا المعددي هذا دجاج سكوت استعمال طول إني جزتو يا دار مر بجزت سكوت من معه مركب هل ساعة يبر عشر ساعة نايو وأذكر شكرتو شابتر كده أنا بيش قاعدين يسهم الرجول سوكم سكرك دجاج لكن اسكورك يمكن كلها بتروح برشاد والشيك ده كلام وشنالك سالك قال عشرة هلا قال صباح ده أديك لو قدرت كريه وتورطور معنا مهمة وتاس هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.